أيديه واحد مرك ما دام أيجو متليان إن دتك أمضى الصوماليات وأركتهان إن وحياة هذيني معناها سبريم بوديهين سوفرينيهين أي مدح بنانيهين شغله ذن وحياة هيتكو إن الدولة الله حساب طبعاً accountability اللابو إن الدولة إن إسكروتين معناها شرعية أي إلاليان سيدا وحلو شغله الله قبنا يو الدجال كمسلم ماسقة waxay ahayd inay macnaha een noqdaan een waxd aan shaqadooda wax ka mid ah scrutiny sameeyaan ee dowlad la xisaabtamaan in ay macnaha account madaxweynaha iyo administrator in macnaha maamulka dawladda oo macna executive ka in iyaga macnaha loo sheego maxaa lacag baxday kharashkeeso u baxay een maxaa waxaan u dhaceen siyaasadeena foreign policy maxay tahay siyaasadeena arrimaha gudaha maxay tahay sharciyada sameeyaan law making sharci wadanka sameeyaan way isku daydayaan laakiin aan waxaan u maleynayaa shaqadaas maanta capacity iyo aragtida aad bay uga fog yihiin waxaad moodaa awrta marka la isku xireedinayo waxa lagu xireediyaa awrka ugu talaabo dheer ma garato marka baarlamaanka maanta awr in dhala baa hoggaaminaya in la yahay aadan madoob oo in dhala baa la yiri hoggaami marka nin hoggaamin kara oo macna kan soo kofaysaa ay keen karto ama waxa ka iman kara dhaw waxa keenaysa hadda waxa weeye baarlamaanku waa rubber stamp dawladda iskale waxba loo sheeganay waxay ahayd dawladdu inay ka baqdo baarlamaanka oo hortimaado oo lala xisaabtamo arrimaha sharciyadii la weydiiyay waa la weydiiyay way diideen waxa la weydiiyay heshiisada Ethiopia lala galay heshiisada Abu Dhabi baabanaanka la dhigay waa la diiday waxa lagu yiri waxba idin ma seenayno baarlamaanku marka tabar ma laha lugaha iyo gacmaha iyo ilkaha waa laga siibay waaway markii hore la iibsaday markii hore masuqmaas lagu keenay haddana lacag baa la siiyaa marka waxa weeye wax macnaha hadda dhibaato taa waxa weeye wadanka xaaladda hadda uu ku jiro iyo inaad waa dhageysatay aan maleynayaa wareysi uu bixiyay safiirka Soomaaliya Ethiopia uu jiray Soomaaliya qofkii dhageystay uu dhageystay baarlamaanku inay dhageysteen baan maleynayaa marka hawlaha meesha yaala iyo dhibaatooyinka wadanka haysta iyo khatarta wadanku ku jiro inay maanta doortaan inay rubber stamp noqdaan macnaha la yidhaahdo madaxweyne iyo waxa laga gudbaya nidaamkan waxa loo guuray nidaam kale marka shaqadii laga rabay waxay yidhaahdaan okay waa fahamnay guddi baan u saaraynaa lawyer ah guddi baan u saaraynaa arrimaha bulshada maamul goboleedada la tagayaa consultation baa lala sameynayaa benefitka la eegayaa faa'iidada ku jirta khasaaraha la eegayaa time plan baa la sameynayaa goormaa lagu achieve garayn karaa 5 sano 6 sano macna goormaa systemkan ka guuraa oo guuraa waa taqaana basic IT ga marka la rarayo bil u qaataa soo moogid marka goormaan ka guuraa macnaha maxaa benefit ku jira maxaa faa'iido ku jira la is weydiiyo dawladda lawyer la yiraahdo why maxay tahay sababtu maxaa kalifay heshiiskan sidoo kale waa la ogaa wadankan civil war buu galay waa burbursan yahay awooddii way kala carartay qaar wadaadaa qaatay shabaab iyo balo qaar culimaa qaadatay qaar maamul goboleedaa qaatay qaar ajaanib baa haysta qaar xalana lagu haystaa dowladda tabartii wadanka the power of the state wuu maqan yahay ma garatay marka waxaa loo baahnaa cabdixasan adigoo maasan midda aan caawa fokus ka saarin waxay tahay nidaamkaas sawirka muuqaalka aad arkaysaa sawirka uu bixinayo aad arkaysaa duu baarlamaankii baarlamaan ba'ayinuu yahay oo aad arkaysaa in xataa baarlamaanka nidaamka loo codiyay nidaam xataa codeyna uuna meesha ka dhicin oo si rabax loo sameeyey dhibaatada ka imaan karta ahayso ma imaan doonto in baarlamaanku kala tago dadku iskahormaad siyaasiyiintu laftoodu arrintu ay noqotaa mid cid isku shareerto oo waxaan dadka soomaalida la yidhahda waa sharci oo sharci noqola dhigo qofka maaragtay kalsoonidiisa macnaha si waxaan loo sameeyay hadii la bedelayo marka laakiin sawirka meesha ka muuqday hadda aynu arkaynay sawir dadku jeclaysanayaan ma aha sawir xikmad weyn soo kordhinaya ma aha wuxuu soo xitaa dhiiri gelinayaa wadamada khatarta hadda inagu Ethiopiaanka oo kale ka mid a wuxuu muujinayaa inaan dadka capacity-ga baarlamaanku inay liidato
marka waxa weeye aan wax la oran karo oo maanta lagu sheegi karo haday rabaan wax waa diidi karaan laakiin ducad baa lagu diidaa wax cod baa wax lagu ogolaadaa laakiin saynu sheegney hadii aan macnaha qofti dumar ahayd ee meesha fadhiday iyo muxuu ahaa nin macnaha meesha joogaa madow iyo islaanti ee gabo labada qofti meesha joogan oo ay noogeen iyadoo la lahaa LGBT baa la marinaya meesha lagu dagaalamayo macbiyoon dhaqanka ummadda iyo diinta iyo waxba meel laga dhacayo marka waxaan u maleynayaa gurigaas aan Ilaahay uu gargaari karaa laakiin hadda wax wanaag anigu kama filayo ma garato laakiin aan inay shaqo abuuri doonaan go'aanada oo baarlamaan kuwa la mariyo la leeyahay oo nidaamka sharci waafaqsaneen oo aan aragnay sida qaabka waa loocdi la leeyahay wixii rabaa nidaam tiro la soo goosta ay tahay oo aad arkayso hal daqiiqo soddon sekund wax ka yar toban daqiiqo lagu yiri laakiin arintaas arin credible ah ama lawful uma ekayn kulli arin sharci looga dhigi karo ummadda uma eka haddiise dadka lagu khasbayo oo la odhanayo saasaa la yeelay waa la codeeyey waa arin kale laakiin arin sharci lawful ah oo constitutionka waddanka waafaqsan ma ahayn dad la tirinaya maanu arag waay dadka gacmaha loogu taagtaagaya macnaha box baa lagu ridi karay waxan kalsooni baa macnaha wax credibility meesha ma jirto wax aaminaad ma jirto macnaha ciidanka booliska meesha taagan dadkii la kala celinaya dagaal la socda waa la codiyey waxaas aqli wax laga iibsaba dunida waxaan kaloo maqlayay coercion baa jira waxaa jira hanjabaad waxaa jirta cagajugleyn waxaan maqlayay qof dumar oo baarlamaan ku jirto oo dad aanan garanayn baa baarlamaanka soo galay oo kiyaalo wata oo suudad wata marka waxa weeye waa intimidation waa cagajugleyn waa handadaad waa macnaha waxa weeye waa fawdo ogow meeshana waa law makingka waddanka waa sovereign waa supreme waa highest body in the country waa meesha ugu sareysa waddanka meeshaa la yeelaya macnaha meeshii waa dadkii soomaaliyeed marka laakiin dhaqankan ma wada dowladda lafteedu dowladda ka horeysay nidaam laftiisu laga soo minguuriyo inuu yaha laftiisu oo laftiisu qayb ka mida saas u dhaqmay habraanka saan oo kalesuqaada oonu qurxooneen oo waxa kasoo baxanaan la meel marinaa iyadoonan siil raban loo codayn kulley tallaabadaas aada ugama fogin few years bay ahayd dad badan oo kala qaar ka mid a kusoo noqday laakiin tii hore waxay kaga duwanayd qolyihii hore dowladdii hore way imbower garenays waxaa la lahaa orda sharciyada sameeya orda go-aanka gaadha idinkaa shaqadan leh waxan qabsada hadda waxa weeye waa loo yeedhinayaa macnaha waxaa leeyahy amar baa lagu siinayaa inay waxan fuliyaan iyagii ay ahayd inay ka sarreeyaan dowladda oo ay dowladda maaragtay la xisaabtamaan baa waxay yihiin wax hadda la maamulayo macnaha dowladda waxay u yihiin rabar istaa ma garanaysaa wax dowladdu waxay rabto ku samaysto cabdi ow ayada lafteeda qayb inuu ka qaadanaya soo ma wadid xildhibaanka oo noqonaya marna wasiir ah xilli wasiirna isku ah xildhibaanna isku ah nidaamka saas in laga guuro ninka xildhibaan hadduu noqdo aanu xil kale qaban karin sharcigaas la meel mariyo dib loo soo celiyo sharcigaas hore u jiray inkaa dib loo soo celiyo so kuma haboo lafteedu markaas ma noqon mayso xildhibaanku nin isku kalsoono kursigiisa jooga aanan markaas so ma imaanayso markaas dowladdii iyo isqurxiyaca dowladda iyo isdhexgalka baarlamaanku la kala fogeeyo adduunka horta way ka jirtaa adduunka way ka jirtaa in baarlamaanka dad ku jira ay dowladda macnaha wasiiro noqdaan mashaakil ma laha taas wuu noqon karaa laakiin muxuu ku noqon karaa waa marka uu shaqadiisii garanayo oo ethics uu raacayo oo sharci raacayo oo lala xisaabtamayo laakiin nin markii horeba sidii hadda la sheegaya lacaga la bixbixiyey iyo macnaha adigu sidii lagu soo xulay waa ogeyd sheeko dheer dib ugu noqon mayno marka dawaad iska macnaha waa iska fahmi kartaa ishiyugu ma aha hadday suurtoobayso waa fiicnaan lahayd lakin waxay gu maqaalaa inay meeshaba handadeen oo yidhahdeen haddaan annaga shaqada wax nalaga siin ma qabanayno waxba soo saari mayno waan maqlay ishio kale hal ishio kalaa jira hal ishio kalaa jira ishio kale wuxuu yahay arrinta kale waxa laba aqal baa jira waddanka bicameral aqar hoose macnaha aqalkan baarlamaanka oo dadka matala oo ay ahayd inuu yahay aqalka bawer kale oo awoodda leh iyo aqalka sare oo inagu aynu ku salayn inuu ka yimid maamul goboleedo labada aqal waxay ahayd inay ismiisaamaan
ومعناها أقل كسر الشرعي بسوء سميي ودولو داما هكي ما داما يقو هب بلابين لو قد بي أقل كسر وإنه معناها أبنيون كقرانيا دان وادين بساس ما أقبلك اللو بسوء عليو هدانا هدي وحكا بدنان لو عليو ومعناها اللواش شقوك الدوين ومعناها معناها ماشي أي بالانس سويهين يعني لكن هذا واحد مدى أقل كسر إنه أردغ ما يو سيدي وحكا ترسان أقل كي هوسي ومعناها tiradii aqalkii sare inta la soo qaaday ay aqbaleen inay la fadhiistaan oo ay kuwa haystaan shaqadii aqalkii baarlamaanka shaqadii haystaan marka een labada aqal macnaha laba aqal oo kala soo canbay ahaayeen shaqo ahaan kala soo can laakiin wada shaqeeya awooddooduna qaybsan tahay baawarkana waxaa lahaa assembly golaha ummada lahaa ee dadka macnaha baarlamaanka hoose ya sida caadiga ah sharciyada adduunka kaas ay awood leh waayo aragtida macna theory ahaan waxa la wada laga qabaa kaas la soo doortay isaga dadkii u matalay inaga waxba ma soo dooran dadkan waa lagu si lagu keenay marka waxaan oo dhanba waxa yihiin macnaha wax korka oo xaga fooro iska dhibaataysan marka hadda waxa isku noqdeen hal aqal ba isku noqdeen marka arintu saasay maraysa laakiin umalayn maay in waxa fiican in waxan dadkan ay loo fiirsado at least macda loo furo wax lagu barto oo macnaha macadka macadka constitutional law iyo governance iyo administrative law iyo balha loo furo oo waxa la baro waa caqli xitaa taas laakiin sidan waxba ku socon maayaan ugu dambeyntii waxaan ka maqlayay inaad dhageysateen oo hadlay safiirka Ethiopia u joogo Soomaaliya asigoo weli sunni Soomaaliya oo ay wareysatay idaacad ka mid ah idaacadaha Ethiopia hadalladii uu yiri haddii aad wax ka xusi karto haa waxyaabaha aan uu yiri waxaa ka mid ahayd wuxuu yiri waxyaabaha aad macnaha u muuqday waxaa ka mid ah wuxuu yiri Soomaaliya colonigii baa sameeyay buu yiri lixdankii baa macnaha waqooyiga gooni dowlad gooni ahayd buu haa lixdankii baa la sameeyay buu yiri Soomaaliya marka wuxuu yiri Soomaaliland waxay ahayd buu yiri waqooyigu sharciyigu waxay ahayd dad gooni oo dhaqan gooni leh koonfurtuna gooni waxay isku raaceen oo keliya buu yiri isku af baanu nahay isku diin baanu nahay macnaha midnimadii unionka Soomaaliya wuxuu ka soo qaaday wax macnaha dad isku raacay keliya macnaha wax isku raac macnaha isku af baanu nahay bay isku raaceen buu yiri macnaha waxaad moodaa dowladda markuu hadlayana wuxuu ku hadlayaa afka wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasadda dowladda Ethiopia iskama oran waxaan isaga maha wax hadlay ma garad marka waxuu muujiyey inuusan Soomaaliya u aqoonsanayn dowladda Ethiopia inuu aqoonsanayn Soomaaliya hal wadan tahay ee Soomaaliya ay tahay laba wadan oo lixdankii July iyo May 26-ka June 6-da July xornimo kala qaatay wuxuu kaloo sheegay oo uu yiri xuduudaha Ethiopia way yaraan karaan wayna fidi karaan macnaha xuduudda Ethiopia maanta ay tahay macnaha joogto ma aha way fidi kartaa wayna yaraan kartaa oo micnaheedu yahay macnaha inta macnaha ujeeddadu ay tahay haddaanu qayb ka mid a Soomaaliya macnaha cidda hadda la isleeyay waxba laga qaadan karaa waa weerar dhulku calaashanaa ha in macnaha xuduudda Ethiopia way kordhi kartaa maanta wuxuu kaloo sheegay wuxuu kaloo sheegay aad iyo aad wuxuu u caayay oo wuxuu uga sheegay xaaladda dowladda kartideeda tamarteeda ammaankeeda macnaha wareysi aad u dheer buu ahaa oo macnaha aad iyo aad macnaha muujinaya isku soo duub dowladdu kambaasta ay la kala xisaabtanto arrimahaas oo kale safiirkaas ay kala xisaabtanto ama ay warka soo saarto ma leedahay leedahay masela dowladdaana warbakeyga xaaladda dhacaya isleeda ninka waxaa yidhi dowladda Soomaaliya inay jirto ma aqoonsana dowladdiisu sida haddaan arkayay marka dowladda Soomaaliya ay wadan tahay inuu kasii shaqeeyo meesha ma waa mudno Soomaa marka waa iska waa arkaynaa macnaha dowladda macnaha kulli dadka ay la xukuseyso arrimaha dibadda iyo baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo kule waa maqlayaan macnaha waxa erayadaas laakiin erayo muujinaya weeye macnaha establishishinka dowladda Ethiopia ay taagan tahay maanta marka waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah inuu Soomaaliya ugu abaal sheegtay inay wax u tareen oo macnaha ay ciidamadooda ku dhinteen
وأي معناها مو إسكيلا وإن ضد بدن الصومالية دلين إن لا رد على مي إن أكوبيشن هايان مركا وحيابو آدي هذا ديو قلف سن وحكبا كلوش وحكم إذا صومالي وحكس وقاعد اللي إحنا كنا لغتي ودنا تاريخ الصومالي بورتو دي أوضل أحمد جوري يحلي جيسي توبيان كلا دجا لنتي لولكا كسارتي إن بورتو ينكي إن جندرش كتشتي إن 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 وشورانكا إن بورتو ينكي وين الصومالي ذا وحاس ودنا معنا تاريخ الصومالي ذا معنا وكساري ماشي وحكر دجاي إن ودن كيسنا ودن كمان سنة يشري هاي صومالي أي تاي واحد لحدن كيل اسمه كولونيال ستيت أي تاي مركا توارين إن أطال الدولة الصومالية ذا لكن بري بالغة يا بين أنك هذا الله ديل هاي مارين دولة الصومالية تلوي لكن لا ما سنت عبد الحيات يا ذكاء بري إن شاء الله برامج كهال دونا وفكس كسار دونا أنا وكذا ما عندنا وقت قال الملاقات ألاك عزيز ساعة أي سلام السلام عليكم صاحب مقعد الكاجوت اديكم واسم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته مجد مجد عبد الرحمن جوغا الصومالي من السلام يا في العدم السلام يا ولي احمد الله يوفقك السلام عبد الرحمن سدوا سوال ودرتي في كسدوا اديكم واسم ارتا فكرك هذا مقال كان يا ارتي ما تبرمك كدعي انا ان شاء الله كدعي وقعانده لا انسيي مرن وخبا ان كما هلينا لكن ان كهلينا نعم اللي بعندو قاب كاس إنه اللي بعندو نوم نوم مثلاً أيضا يقولي من التاجي حاط ضلك وير لوتا وير يعادو صباح دو هستو إن عارم هذا ركض كلا قيمنا على كيان سير كل موقت هذا اللي عارق تاعي في كذا ماس أولي أحمد وما سنت هاي وسلام يا صمار ودنا تي في يا دمان يا أنت كحرر يا صمار الملك استجوا تمارك مقال كنا دابنا إسو أردت بارم مالك وأرمنا الله وموضوعه كذا دوان فكرة قديمة لكن أردت ول كحنوك نوبر تعاد ما تمات تصير سفير كموضوع شوف اللي بتصابه ما مرنا الصومالي واحد جدا المال كنا عم نسميه بركة عمقنا ما دام هذا اللي سافر صعود حنا توبية معنا حدود وحنا ما عدا معنا مركو أكو ضاعنا وحنا وقدرنا كتا وحنا وسكدنا كتا macnaa waa ninkaas wuxuu hanqaltay inuu wadanka Soomaali inuu dowlad ku yahay oo qabsan rabo marka waxaad malaysaa siyaasiyiinta iyo madaxda wadanka xukuntana ay galeen inay abtooda inay jiifaan aanay kabar qaban waxyaal haday socdo marka waxaan hadda aad aad xumaa inuu intaas si shaqayaa ila dareed in mar la ciiriyo inta xasaradaha taageeyeen in inta laga heshiinayo laakiin waxaad malaysaa weey inuu safiir ka shaqeynayo waana dambalkaas waa ku dhageysanay dambalka sawadu mari waa hukoomada aniga nimatisha aniga noo shaqeysa aniga masuul lagiin hadii qofkaas safiirka sheeganaay wax gudubka Soomaalnimo ku sameeyay xuduudalkii dadkii weerar ku soo qaad marka in jawaab dawladdu dadka ka bixiso wasaaradda ma dibadda ka bixiso jawaab Allah siiyo soo wax ma muwaadi Soomaalidu xaq u lahayd Soomaati soosnaq Soomaal xaq u baa in jawaab degdeg ah laga siiyo ninka weerarka ku soo qaaday maadaama aan rumaynahay habeenka barnaamijkan ka dhigano insha Allah in la joojiyo dowladaha la joojiyo arata soo u baaqay dowladda laakiin idan aad wadanka ila ka tarad laga raayay arata warka soo saarto arata kala daa gudbo dastuur shala lama aqal marmaalka shala ay ka doonan laakiin awaa inuu yahay nidaam aan maran sharci la yaqaan hatta waxa ognahay la soconay in marmaalka marka la keenay in aan marmaalka la doonan la qeybin dijah la qeybin waxayna toban daqiiqo lagu furay gacanta wax lagu sheegay marka fiiriso go'aamada noqonaya wixii hore la fiicay jiray oo hore oo dhicin barnaamijka korob dhawayn oo sameeyay laba sadexeed qadada laga laabtay inoo meel maray deela ma aan waa hal bacad lagu leeyahay waqti la ka saariyay marka dastuurka xumaad كما هي وكجوي لك وكسون غدويا ان شاء الله عبد الرحمن وكسون غدويا مسيا
iyo safarada dawladda Soomaaliya diyaaradaha Soomaaliya tagaa diyaaradaha Soomaaliya ee sarkaal Soomaaliyeed ballamid doon insha Allah oo diyaaradaha Soomaaliya tagaahi ee aan marin magaalada Muqdisho ee halkay dooranta ka soo kacaa gobolkii rabaan tuurada rabaan ka dega arintaas oo bal dawladdu wax ka dhilay iyo sida wax yaba tan soo jeedinta iyo sida ay u shaqeeyaan iyo amniga dalka minnimadiisa si qatar ugu tahay arintaas ayaan insha Allah habeen dambana qodob ka aan diirad saar doon waa qodobkaas haddii aad tahay Soomaali wadaniya saaxib ku xirro Soomaali wadani TV oo alaaba waa TV ga warbaahinta kaliya shacabka Soomaali ugu adeegta si xor ah annagu aragtida dadka Soomaali dunida dacalada jooga si toosa annagu wax faafreeba aan ku riibin isla markaasna barnaamijku yahay live aan uga qayb qaadano si dadka Soomaaliyeed dowladnimadu aan halkaas uga dhisno wixii qaldanna saxno wixii qumanna aan iraahdo waa qumate hor u soco oo u sabcino haddaba ku xirro Soomaali wadani TV oo asxaabtaada la wadaag si Soomaalnimo leh weliba haddii waxaan ku ballan qaadayna haddii aad hayso talo iyo tusaale fadlan naga soo xiriir taleefankeena WhatsApp-ka fariinta noogu reeb oo xagga hoose ee taxka xagga hoose maraya ku qor ama beejkeena ayuu ku qorayaa dusha sare beejkeena haddaba marka haddii aad hayso talo ama tusaale aad leedahay dalkeena dadka Soomaaliyeed waxa ka tiriya ama aad leedahay mowduuc aad leedahay in laga hadlo oo laga doodo oo dadku falanqeeyo ayuu mowduuca ku warsan nala qaybso waxaan kala jirtaa anaga ku soo saaydin in barnaamijka koor aanu dadka saysiino beejkeena aan soo dhigno barnaamijyada caawa miiska soo saar saddex barnaamij ee caawa kan saddex barnaamij ee miiska soo saarnay barnaamijka koowaad oo baarlamaanka iyo barnaamijka labaad oo duulmaadada ka dibadda istaga iyo barnaamijka saddexaad oo ahaa saddex qodob iyo barnaamijka saddexaad oo ahaa ee sanaa aan kaga hadlaynin madaxweynuhu safaradii uu ku tagay wadamada dibadda qodobadii uu jeediyay saddex raas mid keenan caawa ka doodnaa aan soo dhijina caawa aan ka doodeyno adigaa doortay annagoo saas u adeegaya ayaa dan waxa jecelna marka qaarkood waxa imaan doona in ay dhici karto in mowduucii aan maanta ku balansan uu dib u dhaco oo mowduuc kale aan meesha soo saarno sababo jira dartood marka la socdo si nagalaana qayb qaata si Soomaalnimo leh saaxiib magacaada halkaa joogto aad baan ku salaamaya walaal magacaygu waa Axmed waxaan joogaa wadanka احمد المغشى صح سوى راسكم على سوى المغشى صفي عنها والله ما قاعد هيك جبت مرك اضوم هسه مرجعي هو احمد عبد الرحمن وحن رسو على ميالدا فرانكفورت وطن في جرمني احمد سمي وسدو مركورس اضوم هسه هذا ام حسن طيب الله يعزك xaruuq gal barnaamijka adigoo maasan bal fikirkaadii aragtidaad ka qabto waxa dhacay shalay dhacay barnaamijka ka dhacay sawirka oo qaada sawirka baxay meeshaas muqaalka meeshaas waxa ku baxay maasa kaaga muuqda meeshaas dad mas'uuliyadaas muu muuqda xaalada xaalad ka bedelaysa ma lagu xalin karin jarmalka si aad ku nooshahay barnaamijka saas ku dagaalamaa wali ma ka aragto baantiin arinta horta waa tala furfuran tahay oo aniga horta waxaan filayaa dhacay ma fahamta waa garta عبد الرحمن عاشور انا هرنا وسي دغاي انا نوشي دي اسي يحل لبانا اصحاب يهن او كل ما مالن طهر دبنين ونسي موجي صح مرق واحد لفلا هي اهاين ان انت
دم جديد تاع حسن شيخ محمود أصير يحرتيسا إنه مدة ترفس الربان وأي هذا حتى معناه مدة ترفس ولا حتى ما هتي فرما جوك وهذا صناعة وواحد يعني إيه تمن صناعة هذا صوص عادة ما فهمت أول ربي يعني إن حسن شيخ محمود حكم كله وصي عليه وهي مركب ماشي أنا لقى صار قبل أبوبة مكون سعيسا سومالي ولو قبرت إيران أبوب إيو حوق حلقوم رسي برمان أنا كهير قليجين إني تصور قش إني هير قليكرين سو تصور كذا العصمة وذاك الساعة سو أنا قصد بدون وكيف ما كان بنا بابو ربش ذاك كيف ما كان بوقي ما كان بتوين كلا يهور سيدكرت أحمد الله أوجد أبو صدر مغص الكلام وحني عطيب الله طاهر رسول سارية قط على قصار يا حتى يعني هر هر له مطغى أنا هلاك هر له وضم كهر سيد سابر كي قبيل دارها قط ربحها يا مفهمت صح مرت واقن بربر هر له واحد معناها وضم كتني ما أنا سيد قيم يوم كلا وضم ديار صن ما وما ذا فين إيه ما ذا فين كحجين ما ذا فين كحجين لقب الدري رئيس وزاري تاسبر ماليدي قاب كان برلمانكو وفر قلي ومصور مقال كان هل ده صدر سك واحد كير لقوا أنسي قطب عن ماشة واحد أنسحه وصل كده أنا كاس فوضى حب مران جبا قانون كي ماشة دلك وصل رئيسي شعدي جدا هذي فوضى سك صعدت واحد سوي سمعته مس مسألة رجح ما ماشكم هو ما لو كرت قوي ماشة رجلا أنا هرتا إن والله أنا بين كل شيء إن مرتي أرتي إن قرض أنا سأسق دغال عيان حتى جرائي في جرم ركيع صوخات ما فهمت مانت ما فهمت حتى ضيق وجرم كوخون دي سومال إنه سيو هذا حتى دبال الجليز سيو إيش يا سعادة كهر غير صاحب عنا صح ومعناه إن حتى وقصين ترى يا وصي تلو صقري إن ودم تكني واحد جرم ركيع تصال أهم ما تصوخاتين ودم تكني فوضى الدور ما يتلا ما نسا صح ما فهمت برلمان إزدغال أيو واجري الدنيا ذا لكن س وحي ما أنت دعي إن لو ذا استعرو يعني استرتي لحد الله ودمي برلمان لوف فكذا أو يعني قرآن في إله الاحترام ويو يعني وأوجد ماشي كان واحد صعدة وها وهاي تلدم بين الآن حتى صعد وجدت كاره أنا يسيون وحمر صدر هاي يود حكومة دوسو ليبتي يا سيقو أنا ماري وياي أكو جونت رئيسي مو مسكول ملاوضني ملارن كرا أو أنا مفيرين مصابك أي تينك يصور كحن كبح يا مبرمك إن إيجين إيه إيه أجندي لصدي ومش كمرسي حب ما مدة بدومي بدومي برلما رتاح محمد وأنا كان وأنا معترف أه وأنا في يعني أن تاريخ طيرولي هيدا كان هذا الرجال معناها يعني وقت إذا عندما سياسة الله قبضة ما فهمت رأيهم أنت كان إنن وحوى يعني مدحوني يحل يسجو وضغارك هذا كرايهم ورشقة يا ما فهمت ولي يسأل إسلامي من أجندة أصل أبرارة ولي يسنا يعني سياسة أصل أبرارة لمي من مر والبوحة ومدحوني مر يسجو وضعد وياه حتى عطف في رسالة TTFG وحلس عنجري عبد الله يوسف مدان هذا جورتو مرتضى مشيخ شريف يسقط العين والدوني لكن حتى حسن الشيخ محمود آدم معناها وح والبا وحسن الشيخ محمود والدونيو رالي بوكي أحمد مدو ماشى مرتضى محمد رمقان بدومي برلمان وحر ننتي أسري شرعي دي ودمتا شروع دي أويا لإنه إلى ليل للربي مرتضى ودمتا كاني وأوجد دا بروبليمتا هيستهدو طر يهوصبا فيري أحمد وح علي أبانا هاي أرنتي بض انتي بودن بيس آوي واي لو دو دو واي وسيد لا يلها ان توبيا ان اذا ما ده وطن فين قصوا حبين دمان قصوا قادرنا ان ارى دونا ديالدمو marka wa kaaga mahadcelin la bu aadi aad ka ma waqti aan soo hayo kaaga mahadcelin la aadi aad oo maasanta ay barad مشكل خصوصا جوينا على أحمد الدعداء ده راح يمر بجوتان إلى عن كبرينا نلاقي براغو دلكين ونوا دلكين وخبا مبشدين أو هالمرس كرة تاسع كرة جوينا هبين ده برامج كان برامج لمدة يعني إن شاء الله برامج كان برامج هبين ده بحنا نقدنا إن شاء الله إثيوبيا يرمها يرمها بدأ يحيي خصوصا سفير الصومالي أوفر يا هذا الذي وكبحي
وإنه أحمد دبو يبرامج كان برنامج وأنا أحمد الناهي حبيبك هذي وعلا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جمعة مناسة مرة لباطي مرة استعاد محل لهاي جمعة مناسة ما ربصوا مالي محمد الجوفتان حبيبك مناسة ¡Gracias!